booliska hindiya waxay sheegeen inay xidheen saddex tuhmanayaal ah kadib baaritaan ay ku sameeyeen bar internada oo lagu wadaagay sawirada in ka badan 100 haween muslimiin ah oo lagu sheegay inay iib yihiin taasoo loola jeedin lagu muujiyay nacaybka loo qabo muslimiinta hindiya oo ah bulsho dalkaasi lagaga tiro badan yahay maalmihii lasoo dhaafay dhowr haween muslimiin ah oo reer hindiya ah ayaa sheegay in sawiradooda loo isticmaalay si ogolaansho la'aan ah iyadoo lagu fadeexadeeyey abka loo samaystay barnaamijkan lagu bahdilayo haweenka muslimiinta ah ee hindiya ayaa loo yaqaanaa buli bai waana erey bahdila oo lagu sifeynayo haweenka muslimiinta ah waaxda dembiyada internetka ee booliska mumbai ayaa subaxnimadii saaka xidhay mayang rawal oo 21 sano jira kana soo jeeda waqooyiga gobolka uttarakhand sida ay warinayso wakaaladda wararka ee press trust rawal waa qofkii saddexaad ee loo qabtay kiiskan hindiya waa dal muslimiinta ku nool ay ka yihiin wax ka hooseeya 200% waxaana ka dhacay dhibaatooyin loo geysto dadka muslimiinta ah falalka taagan hadda ee lagu fadeexadeynayo haweenka muslimiinta ayaa soo batay tan iyo sanadkii 2014 markii uu xukunka dalka hindiya qabsaday xisbiga BJP ee hindunimadu ku weyntahay kaasi oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha hadda ee Narendra Modi Cumar Saadiq telefishinka CBA hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland